maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda waxbarashada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayay sanad dugsiyadka cusub ee 2017-2018 ee dugsiga hoose dhexe sare ee Amal Burco. Munaasabadan oo ka qabsuntay barxad ballaaran oo ku taalla dugsiga sare ee Amal ayaa ahayd madal si heer sare ah loo soo qaban qaabiyay, isla markaasna abaalmarino qaaliya uu ka mid yahay dahab lagu guddoonsiinayay ardada kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka dugsiyadaasi Amal. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Amal Xasan Maxamuud Xasan Formula iyo maamulka dugsiga hoose dhexe ee Amal Caydiid Bile Muuse. Waa xafladii koowaad oo aynu ku qabsanayno kambaska dugsiga sare ee Amal Schools. Waxaan ardayda mar walba kula dardaarmayaa inta dadaashay ee maanta halkan abaalmarinta ku qaadan doontaa waa in idinka mid ah. Intiina aan abaalmarinta qaadana waxaa loo baahan yahay sidii aad kaalmaha uga qayb qaadan doontaan. Ardayda dugsiga sare abaalmarintoodu noocyo badan bay isugu jirtaa. Waxaa ugu sarreeya dahab, waxaa ugu hooseeya tacliin. Ardaydii baanan insha allah u guddoonsiin doonaa xuquuqdii iyo xaqa u lahayd ee soo tacabtay. In badan baa maqasheen Hargeysa oo ardayda dahab guddoonsiinaysa, burcana waxaynu noqonaynaa iskuulkii koowaad ee ardayda dadaashay dahab guddoonsiiya iyo kaalmo waxbarasho. Insha allah bidmillaahi alkariim, nidaamkii waxbarasho waalidiinta waxaanu sheegaynaa in wax badan ka bedelay. Haddii ilaahay idhaahdana waxaad ogaan doontaan contact monthly report inaad heli doontaan bil walba wixii bisha sagaalaad ka bilaabma ardaygaagu wixii uu keenay assignment ka soo shaqeeyay absenkiisii jaris iska daaye waxa weeye waad nagala soo xiriirisaa iyadoo complaint aad nugu imanaysaa. Hawsha fan badan baan ku bixinay dugsiyadeen Amal markaan aasaasayna waxaan ugu talagalay inay noqdeen namuudaj ama muunad gobolka Togdheer ay u noqdaan. Waqtigii la aasaasay iyo xilligay maanta ay marayaan meel fiican oo aad iyo aad u fiican la higsan karo ayay marayaan. Waxaan halkan dugsiga hoose aan ku darnay in ardayga standard KG marka laga bilaabo ama galaaska 1 laga bilaabo ilaa standard 5-ka in quraanka loogu daro oo noqdo quraanku aasaaska dugsiga uu noqdo. taasina waxyaalaha markaan runtii aanu doonaa wada saarnay ka mid tahay tacliinta kalena u barbar socoto. waxaanu leenahay haddaan nahay dugsiyada Amal aasaaskan uu dhignay haru socdaa. geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a waalidiinta iyo majaajilaystaha caanka ee Sooraan Ismaaciil Sugule. ardayda gashay kaalimaha koowaad ee iminka macalimiinta iyo maamulka dugsiga noo sheegay inay jaayisa lagu soo siin doono aad baan ugu mahadnaqaya, waayo waxay muujiyeen dadaal badan. Amal iskuul aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. anigu waxaan jecelahay Amal mar walba inaan ka qayb galo xafladaheeda. aad iyo aad baan idiin salaamaya. lagu qabtay xafladda hore lagu qaban jiray oo dhalo la tagi jiray waa ta saddexaad ee waa ta labaad waxay kaga duwan tahay waa xaflad midaysay dugsiga primarygiisa iyo secondarygiisaba oo si wada jir ay u qabsadeen. gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac Warsame iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa dugsiyada Amal ku ammaanay tayada tacliinta iyo dhiirigelinta ardayda. ardaygaas u soo diyaar garoobay waxbarasho oo maskaxdiisu u furan tahay waxbarasho ha noo yimaado. haddana waxaan nala ka yaqaan inuu wixii manhajkii loogu talagalay iyo casharkii loogu talagalay inuu si xilkasnimo leh oo hufan oo waqtigeeda leh inaan gudbino. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aadna waan u soo dhaweyna gobol ahaan. dugsigan sare ee Amal ama dugsiga hoose dhexe waxa weeye wuxuu kaga jira gobolka meela iftiimaysa, waxaana ataa u markhaatiya jaayisooyinka aynu bixinayno dahabka oo ah tii horeysa iskuul bixiyo. marka waxaad arkaysaa inuu ka tayo sarreeyo, inuu ka weyn yahay iskuullada kale jirta. sidaa darteed inagoo garbaahays haysana, inagoo mataqaanaa da'aan macalin iyo kale ahayn maamuliyo dowladoona, aynu ubadkeenna wadaylaashanno, aynu kala dagaalanno qabyaaladda, aynu kala dagaalanno tahriibka, aynu kala dagaalanno mukhaadaraadka. ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino uu ku jiro dahab lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka dugsiyada Amal. maxamed mooto, Aerial TV, burco.